طاولة يلقصوا دوادا صحفي فيلم جنرال ودين سوقت بسدع دوين كأغو حيسا بدن اي شركة بوليوود كأدل كاسي هندية اكتر ذا كاترسن اي كميدا جلا ياشا دوني دا لغو دا يقان او فيلم دودا اي دوني دا تافيه دا كداودان تديو وادو بدن طاولة يالبرامش كموحا اينو كسو قادن اينا جلا قعان كا اي بنود خان بنود خان او كميدا ها اكتر ذي سوق الفن كاتو دباتنات كي إلا سيدي تماد كي إلا سقاشمات كي إلا هاتن أغوطن بينو كنوغضي حل بان كميدا بارلمان كدلقاسي هندينا أو كسوغ الحزبيغا باراتيا جانتا بارتي بي جي بي إيه قدسا بور ديستريكت إيه قبل كبنشا وحا لسو شيغيا إن حالة ديسا فنود خان أي آدو ليدتو أو كجرو حالتي أغوات كي مقالضا إيه سورة دا كسو بحيا فينود خانا إسبتالك أو كجرو إيه مقالة ذا مانباي وحا أي شيغيان إن أو حالة أذاك كجرو وحالة شيغي أو صحافة دلقة قريي إن فينود خانا أو لسو درسي عذوركا كانسركا هاي شي ويل كيسا أو عرنتاسي كهالي راهول وحا أو يري بهاي عذوركا هالي لاي ماهن كانسر إيه واشو من بيوت أما بوحا سو مالذو أي أتقانو دارونكا فينود خانا حنون كيسا هي سورة ذا نحذن تلي مركي أي وضع أركين جلا ياشي أي فنكا كسو وذي جرين أميتا باكشن أيا برتيسة تويتر كسو ديجي إن أو سو بوغدي فينود خانا ون أو رجيني عافيمات ديك ديجا هاي شي عرفان خان أو كميدا أكتر ذا شركة بوليوود كي دالكاسي هندية أيا مركي أو أركي جواب عدك بحيي سورة ذا فينود خانا أما بامستانا جلا أي وتقانا سو مالي ذا jilaagan markuu u arkay sawirada Vinod Khanna ee saxaafadu ay baahisay waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay xaaladda la soo dirstay jilaaga caanka ee Vinod Khanna waxa uu sheegay Irfan Khan in uu Vinod Khanna iyo dramadara ay ahaayeen aktarradi uu yaraantiisi aadka u taageeray jiray kana xun yahay in aw xaaladda noocaas ah maanta uu ku jiro waxa uu sheegay in hadii loo baahan yahay xubin ka mid ah xubnihiisa jirkiisa uu ugu deeqi doono jilaaga Vinod Khan hada kiisi intaas ayuu ku soo koobay jilaaga caanka ee Irfan Khan hayeeshe arinta Salma Khan oo qudhiisu ka gilgishay sawirada naxdinta leh ee jilaaga caanka Vinod Khan xanuunka la soo dirsay si degdeg ah ayuu caaway oo ku beegnayd habeenkii Jimcaha uu sii baxay isbitaalka uu magaalada Mumbai kaga jiray uu ku soo booqday Vinod Khan waxa uuna sheegay in uu u rajaynayo caafimaad degdega waxa uu yiri xaaladiisu waa ay fiicnayd waxaana la joogay buu yiri qoyskiisa iyo qaraabadiisa kuwii ugu agdhowaa waana uu fiicayay taawadayaal jilaagan xanuunka la soo darsay waxa ay saxaafadu ka qortay maqaala aad u tiro badan waxaana maqaaladaasi ka mid ah in uu ku dhacay cudurka kansarka balse dhaqaatiirta iyo qoyskiisa arintaasi ay ka wada hadleen si aanan loo shaacin oo aysan naxdin ugu soo abuurin Vinod Khanna oo haatan xaaladdiisu ay aad u liidato wararka qaar waxa ay sheegayaan in baba ka muuqda jirka jilaaga caanka ee Vinod Khanna uu yahay shuban biyood ku dhacay waxa kale oo wararka haatan soo dhacaya waqtiga laga joogo saacado un in dalkaasi Hindiya ay dadyoga qaar wasaabka isugu gudbiyeen in Vinod Khanna uu geeriyooday arintaasina wali aan la shaacin oo qoyskiisi ay arinta ku jiraan wararkaasi lama xaqiijin balse hadii ay cadaato geerida Vinod Khanna waa mastaane dib ayaan daawadayaal idin kala soo siin doonaa daawadayaal jilaagan waxa uu ka mid ahaa jilaayaasha Bollywoodka kuwooda ugu cadcada sanaduhu markay ahaayeen 1970-aadkii ilaa 80-aadkii waxaana ka mid ah filimadii caanka ahaa ee uu jilaagan wax ka jilay filimkii Meera Abna iyo filimka kale ee Insaaf waxaana meesha ka maqnay filimka ay wada jileen isaga iyo jilaaga caanka ee saaxiibkiisa Amita Bachchan Amar Akbar Antonio taawadayaal jilaagan waxa uu wax ka jilay filim la sii dayn doono 2 bisha Abriil ee isla sanadka aanu haatan ku jirno ee 2000 la sii daayay 2 Abriil ay raade sanadka tan aanu ku jirno oo waxa uu ahaa filimkaasi Ikhtaraani ACP taawadayaal jilaagan waxa uu ka mid ahaa jilaayaashii ugu cadcada Bollywoodka waana ninka dhalay jilaaga caanka ee Akshay Khanna iyo waxa kale oo dhalay Rahul oo haatan isbitaalka ku haya qoyskiisa oo dhammay arintaas
taawada yaal ku soo dhawaada saxaafada films journal oo idin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya aktarada ka tirsan ee ka mid ah jilayaasha dunida laga wada yaqaan oo filimadooda ay dunida taafeeda ka daawadaan dad iyo waadu badan taawada yaal barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa jilaga caanka ee Vinod Khan Vinod Khan oo ka mid ah aktaradii soo galay fanka 70-aadkii ilaa 80-aadkii ilaa 90-aadkii إلا هاتن ugu dambeeyay uu ka noqday xildhibaanka mid ah baarlamaanka dalkaasi Hindiyana oo ka soo galay xisbiga Bharatiya Janata Party BJP ee Gurdaspur district ee gobolka Punjab waxa la soo sheegay in xaaladiisa Vinod Khan ay aad u liidato oo uu ku jiro xaaladii ugu adkayd muqaalada iyo sawirada ka soo baxaya Vinod Khan ee isbitaalka uu ku jiro ee magaalada Mumbai waxa ay sheegayaan in uu xaalad adag ku jiro waxa la sheegay oo saxaafada laga qariyay in Vinod Khan uu la soo dirsay cudurka kansarka hayeeshee wiilkiisa oo arintaasii ka hadlay Rahul waxa uu yiri aabahay cudurka haleelay ma ahan kansar ee waa shuban biyood ama waxa Soomaalidu ay u taqaano daaruunka Vinod Khan xanuunkiisa iyo sawirada naxdinta leh markii ay wada arkeen jilayaasha ay fanka ku soo wada jireen Amitabh Bachchan ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay in uu soo booqday Vinod Khan una u rajeynayo caafimaad degdeg ah hayeeshee Irfan Khan oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya ayaa markii uu arkay jawaab cad ka bixiyay sawirada Vinod Khan amaba mastaana jilaga ay u taqaano Soomaalida jilagan markii uu arkay sawirada Vinod Khan ee saxaafadu ay baahisay waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay xaaladda la soo diristay jilaga caanka ee Vinod Khan waxa uu sheegay Irfan Khan in uu Vinod Khan iyo dramadara ay ahaayeen aktaradii uu yaraantiisii aadka u taageeri jiray kana xun yahay in uu xaaladda noocaas ah maanta uu ku jiro waxa uu sheegay in hadii loo baahan yahay xubin ka mid ah xubnihiisa jirkiisa uu ugu deeqi doono jilaga Vinod Khan hadalkiisii intaas ayuu ku soo koobay jilaga caanka ee Irfan Khan hayeeshee arinta Salma Khan oo qudhiisu ka gilgishay sawirada naxdinta leh ee jilaga caanka Vinod Khan xanuunka la soo dirsay si degdeg ah ayuu caaway oo ku beegnayd habeenkii Jimcaha uu sii baxayay isbitaalka uu magaalada Mumbai kaga jiray uu ku soo booqday Vinod Khan waxa uuna taawada yaal ku soo dhawaada saxaafada films journal oo idin soo gudbisa dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya aktarada ka tirsan ee ka mid ah jilayaasha dunida laga wada yaqaan oo filimadooda ay dunida taafeeda ka daawadaan dad iyo waadu badan taawada yaal barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa jilaga caanka ee Vinod Khan Vinod Khan oo ka mid ah aktaradii soo galay fanka 70-aadkii ilaa 80-aadkii ilaa 90-aadkii ilaa haatan ugu dambeeyay uu ka noqday xildhibaanka mid ah baarlamaanka dalkaasi Hindiyana oo ka soo galay xisbiga Bharatiya Janata Party BJP ee Gurdaspur district ee gobolka Punjab waxa la soo sheegay in xaaladiisa Vinod Khan ay aad u liidato oo uu ku jiro xaaladii ugu adkayd muqaalada iyo sawirada ka soo baxaya Vinod Khan isbitaalka uu ku jiro ee magaalada Mumbai waxa ay sheegayaan in uu xaalad adag ku jiro waxa la sheegay oo saxaafada laga qariyay in Vinod Khan uu la soo dirsay cudurka kansarka hayeeshee wiilkiisa oo arintaasii ka hadlay Rahul waxa uu yiri aabahay cudurka haleelay ma ahan kansar ee waa shuban biyood ama waxa Soomaalidu ay u taqaano daaruunka Vinod Khan xanuunkiisa iyo sawirada naxdinta leh markii ay wada arkeen jilayaasha ay fanka ku soo wada jireen Amitabh Bachchan ayaa bartiisa Twitter ka soo dhigay in uu soo booqday Vinod Khan una u rajeynayo caafimaad degdeg ah hayeeshee Irfan Khan oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya ayaa markii uu arkay jawaab cad ka bixiyay sawirada Vinod Khan amaba mastaana jilaga ay u taqaano Soomaalida jilagan markii uu arkay sawirada Vinod Khan ee saxaafadu ay baahisay waxa uu sheegay in uu aad uga xun yahay xaaladda la soo diristay jilaga caanka ee Vinod Khan waxa uu sheegay Irfan Khan in uu Vinod Khan iyo dramadara ay ahaayeen aktaradii uu yaraantiisii aadka u taageeri jiray kana xun yahay in uu xaaladda noocaas ah maanta uu ku jiro waxa uu sheegay
إن هدي لو بهن يعي حبن كمدة حمنية سجر كيسة وبوطة قدونه جلاجة فينود خان. هذا الكيس إنت عصيو كسو كوبي جلاجة عنك إرفان خان. هاي شيء أرنت سلمى خان أو قدوسو كجيل كشيء سوور ذا نحدين تلا جلاجة عنك فينود خان حنوم كل سو درسي. سيدك دجا أيو عاوي أو كوبينيد هبين كي جمعة وسي بحيي إسبتالك أو مجال ذا مباي كجيري. و كسو بوغدي بنود خان وها اونا شيغي ان او رجينيو عافيماد دغدغا وها او يري حالديسو وا اي فيعنيد وحانا لا جوغي بو يري قويسكيسا يا قرابديسا كوي اوغو اغدوا وانا او فيعيهي طاول يال جلاغان حنون كان لا سو درساي وها اي صحافدو كا قورتي مقاله ااد تري بدن وحانا مقالاداسي كاميدا ان او كو دحاي عذركا كانسركا بلسي تقاتيرتا يا قويسكيسا